kulanti wacan oo wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaasha aanu jecelnahay ee ku sugan adduunka daafihiisa. Halkaad naga daawanaysaan waa shabakada caalamiga ee Hawraad, Murti iyo Madadaalo. Wana barnaamijkii Xulka iyo Xidiga oo toddobaadkan idin leh kulan wanaagsan waxaa inoogu martiya barnaamijkeenna. Waa Xamda Yuusuf Ibraahim oo dhammaantii la taqaanaan Xamda Qaali. Dabcan fanaanad cod macaan tahay, idinkuba way ila ogtihiin, balse waxaan doonaynaa maanta inaynu ka bogano qaybo ka mid ah taariikhda nolosheeda iyo waxyaabaha xiisayso, iyo sidoo kale Xamda, heesahaagii macaanaa ay kaaga fadhiyaan taageerayaashu ma u ballan qaadaysaa intaasoo dhan inay ka bogan doonaan haddii bahwada laydmo? Walaal sumayo wandhowahay, aad baad u mahadsan tahay. Haa, waan u ballan qaadayaa inaan si fiican uga haqabtiro, waanan ka warrami doonaa taariikhdeeda. Waa tahay dareenka maanta jawigaaga, maadaama jawigu maanta aada u degan yahay, roobna u da'aya magaalada Hargeysa, haye sidaad u aragtaa barnaamijka inaad nagala qayb qaadato? Horta alxamdulilaah, jawigu aad buu u macaan yahay, waa maalin rooban, aad baan ugu faraxsanahay barnaamijkana. Qof walba taariikhdiisa waxa uu ka bilowdaa waa maalintuu dhashay. ee adduunyada ugu horreysay, goor maad dhalatay Xamda? Waxaan dhashay anigu 3-9-kii bishii 2019-kii maalin Jimco ah. Waxaan ku dhashay xaggan imika future ku yaallo beeraha. Ma noo sheegi kartaa waxbarashada halkii aad ka bilowday? Haa, waan ku sheegi karaa ama waan idin sheegi karaa. Waxaan ka bilaabay dugsiga Qudhac Dheer, waxaa markii dambe Badar laygu geeyey Cabdiraxmaan Gadheere, halkaasoo aan ku dhammaystay heerkii ilaa Fontu. Dabcan waxaan filayaa halkaas waxay ahayd goobtii aad kasoo bilowday fanka. Dugsigu ayuu kaaga bilowday fankaagu, xataa heesta dugsigu uu leeyahay ee maanta ardaydii kaa dambeysay ay qaadaan adiga ayaa lahaa? Haa, anigaa lahaa heestaas. Waan heesta dugsiga ilaa hadda ardayda ay qaado, haday tartantay, hadday meel kale tegayaan, anigaa sameeyey. Hadda fanka ayaad ku jirtaa, Xamda, fanka maxaad ku dooratay? Waxaan fanka ku doortay, horta anigoo yar oo anigu kuusoo sheegay dugsigayga heesta ilaa hadda laga qaado anigaa sameeyey. Anigoo yar ayaan jeclaa fanka, aan xiisayn jiray. Siyaabihii aan ku galayna waxay ahayd inaan magac yeesho oo dee aan noqdo fanaanad caana. Alxamdulilaah, iminka horta halkan doonaya waan ka gaadhay, waanan doonayay inaan kasii badiyo. Insha allah waad gaadhaysaa guulo badan. Maadaama aad fanaanad tahay, ma jirtaa waxaad adigu fanka kusoo kordhisay, fankana lagaaga soo horreeyay dabcano in badan fanaaniin badan ay hortaa soo heeseen? Adigu Xamda ahaan ma jirtaa wax aad fanaaniinta kale kaga duwan tahay fanka kusoo kordhinayso? Hadda ma jirto waxaan kusoo kordhiyay, taasoo ah caqabad iga haysatay xagga faamiliga oo fanka kasoo horjeeday. Laakiinse hadda waan jecelay, waanan doonayaa insha allah inaan kusoo kordhiyo waxyaabo badan, sida inaan maxamada carabiga oo kale ku heeso, inaan maraykanka oo kale, inaan stage kasoo heeso, aan magac iyo maamuusta kusoo kordhiyo fanaaniinta soomaaliyeed ama soomaaliya oo dhan, insha allah waan rajeynayaa. Markii aad fanka soo gashay, dabcan carqalado badan baa fanka kaa qabsaday si aad noo sheegtay, yaa kaa gacan qabtay fanka? Waan gartay, horta caqabada fanka aniga iga qabsatay waxay ahayd faamiligayga, oo aniga hore kugu soo sheegay. Laakiinse fankayga waxa aniga iga gacan qabtay Yuusuf Subxaanyo, musicianka iyo abwaan Guuto Layda, Xasan Guuto Ree Gadara, Axmedulle Furanle, adigu way badan yihiin. Alxamdulilaah, layma kala hadhin, aadna waa nagu mahadnaqayaa dhammaantood. Xamda, marka laga yimaado carqalada dhanka faamiliga kaa qabsatay, ma jirtaa carqalad kale oo fanka dhankiisa kaa qabsatay? Horta sumayaa iyo qofba nasiib buu leeyahay, anigu nasiib baan u yeeshay fanka. Alxamdulilaah, wax mushkilada ama dhibaata oo fankayga soo martay may jirin. Waanan kuu sheegay, haddii abwaantii haddii misishanatay way gacan qabteen,
وأنا دمانت هيرارت أن تاجن هي بيسو كرسيين الحمد لله ويشرت فنانين بدل نوع عقبات كلا فلانتي لكن سألوا نصيب وحنو يا شيء إن فنك واحد بعطوه جوهر تمدي وأن تعرف من جاهين يعني ترين واتي حندا وحن كوا ضمن الصنينا متكم إذا أتكا كتب عسن هي ساعة أتكو قادو هي استو حلا رضا ست كان كافلاي الله يله ست كانت فليسي حمداي هسا سو حنج على الله هنا نقول يطاو ذي يا شبا إن ذي ذو بلا مسك عاد عد كاجا معانا بما قشيش قدر ير أنا قلت سمية وأنت بما قشيني يا استورتها إريدي ذو حلي حسن بيتو أبغى حط قدر تشوجا إن لحن كان واحد صاري مستفى معنا عيديت ميسي كان واحد تومي محمد حاجي أتكون أدي وباني سيدات شليهاي إنانات سكباهاين سحبان كوكرانيا واو واو الله يليه القاسي أطبا كتيرا إن هستا يدو ميسيكا أي نطاون دونا قصة دي هستا كتير مدى تبينو أنكي حمدي يدين كبا سوف نقوم بنا برسم القارئ إيجا حانتا هستم سرت
سوتاد كلي أحي كعمها يبص يدي كرتون سمحنا إلى جلعت وحي حي هستبع عن آد أقرح بضن إن أبوانك كوسمي وعلي أبوانك يسمي وأبو هري كدرة حسن قوت على ده آد بانو سلامي وأبوانك قانية لحن كنا حصاري تناس عن هايديد مصطفى عن هايديد بانو شيدا ميسي كنا محمد حاجي وتهي إن أريد هستا ترو إن أبوك وح مكادش بما دام هستو أي أم قطع متأد قصة دي دون أكسن تهي هستا المرتا و قصة أبوك بسيسة مكا فنتي أنا جماها وأبوك مية أبوان بس ما كادش يكي أبوك والله رونها أنتي وحبة كما ويدينين هستا لكن سي إنه قصة دو حق أبوك هاي تهي وأنا أقول الحمد لله أنا أقول لك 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 أنا فانكا ما جرت عاشقه كوس الرعده او كلاد قبطه او فانكا حين ماي ما جرت شقه كلون قبطه واي وحي قبطي با وقتي هورته وقتي او بدن وحسيين انتيدا واي ديدا وحكستي وقالسن ادوك تان وجعلي وين انتيدا احلام مركا وقتي بدن وحن لا قتايدا ما دام انت هويه هي شقه كلو هورته ما فانكا يراسن ما جرت وأمرنا نتدير وقت سينا وقت لقادنا يوم يوم مرتي عن أدوها وقولي وحسن كل شكر سنة الله إله أحلام ير وحين نصيب ويا لطينا هشو هو يأدقو كلاع أو وقتي والبه أو إياد الله يضحي إن سينا يسا إن أحلامنا أدبان سلامنا سوكر وصبر بار حوقالي أيانا كلين هاي إن أحلام ير إن وين تعد عرض مجرتها طبيعة دو إيادقا كار راعضي oo loora karo ahlaamiyaha hamdii halkaas iska soo yara shabahan wiisa isaga beegiinba haa way jirtaa inanta doortaa xagga dabeecadda waa xawiyan in iddeed bilaa dabeecadda muuna
من محمد صالح ويدنا عبد السلام يوم إيه لكن سوى واحد شرتين أنا هو يسوي شبه ذينا تيدو حكى رقم كي يجيو كلي لهذا هاي سكو رقم بعد نهاي هذيك هاي مركي هلا يسوي شيء كيني سو سكو سي واحد موداين يعني قصدي يجيو كلي وشيء كيني سو وكاس وحياة وبدل ما أدو قيدي شبه ذوي شرتين هذي أنا كسوي رقود بندان كاي يفنك وحن شعلان لها هذي ما أنت الحمد لله يد هذا عسوم تبلو سمينا يا بلارم ولي بقى حكوا قحسوم الحمد لله إيه خطر ما هانتي وحن شعل هاي إن أنا عنا ها كلون ها يو بريس كهذا كلون بس كم تريا نمر كد شيشي ده مو في سدي بحال ده أنا ده دكتور تريا سنة يبغى عسوم الله الهدى كله قاعد نونا كلهم بدو كوسم حكي كنا ودي كورونا سامها كلهم بدو نيجي تبس بدو بنا نيجي تاجر يا شيء تعسيم تاع دولي وسوي شيء ده كده أنا كله قاعد نونا تويله يره دو دركا نعيش عشان نتحدث تو دركا وحنش على هاي كل ربطن سد كل ربطن من كم كل بيسن هاي كده واو أنت بقرة بني هاي بلو كنا وقت ضيع يا عطان كيو وقت هاي بوح يصور على كل ربطن كيا بصلي هدي أدورنا هيد ما أنت قابن دل حيسو تجي دل كجودي حيسة بورتي دالنا دل كيكو طالع حكي ما كله أجانا دل حيس كنا ورت دي هذا بيجي جو بريو دالا بدي سيتي ما أنت مير كلون تجاو ما أنا كرنا يبا ودالا هين سامها ما شاء الله هرت ميل ونحسن نكدر در كنا دو خاكا وي أتبي إن عدالنا مركاتري على لا أنا كاتم بيه مرة دتري بلوك أنا كاتم بيه أنا أحسن هاي إن دنك هسها أي ندب ولا من دونا وحن نجسك تامبا وهست لبعض يعطك ها إذا شيء ما هو حمد يقبل
baxay mudnay marna aad qadarin xamdi maxayna tiri hinaasay qaado haweenkana alla u qoray handay dhankaa hinaasaha haweenku waxay isku hayaan farakru adigana miyaad ku biirtay anigu intoo ku biiray ayaan weliba dhaafayo anaaba horta heestan hinaasa sameeyo alaleh markaad qaadaysay saad u qaadaysay dareenkeedan kasii garanayay heestaas inay wax ka jiraan imika iyo odhan maysid dee abwaanka garanaya heesta abwaanka qudhiisa waa adiga xagadiiga baxsan imika horta meel loo baxsada ma jirteen imika waa xaqada layskaga hadlayaa markaa heestan hortaanaa sameeyay markaan sameeyeyna heestan waxay ahayd maran xaalad adigo aan caadi ahayn aan ku jirin markaa heeskan hinaasaa la yidhaahdaa iyo laxanka baanaa leh waana qasaanigay ku saabsan intaa wixii ka badanna iyagoo isku gaara kuufa warkaasay mara alay lahay heestaasaa kasoo noqonaynaa maadaamaad hooyo tahay fankina aad ku jirto xamda habeenkii goormaad seexataa horta waxay dooqiyey t v mogti waqtigeyga habeenkii wuxuu u badan yahay inaan tv daawado ama musalsalo ama filmaa kale ama heesa carabiya waxyaabahaasa laiska dadaawda kowdaan seexdaa ama kowdiyo wax heesa carabi iyo musalsaladii sheegtay musalsaladana kolley carabi bay yihiin luuqada carabiga se isku tihiin horta luuqadaasi waa luuqadan markaan iskuulka dhigan jiray aan ugu necbaa inaan dhigto ama aan barto waan baxsan jiray markuu macalinka carabiga diinta soo galo galaaska waanu banan jiray haddana imika kuma oranayo waan ku hadlaa waande ku hadli karaa laakiinse waan macnaystaayo waa anigaa garanayaba de waxay ku hadlay markaad musalsalada kusoo jeedo kusoo jeedo kusoo jeedo allaylahay xaggaad waqti badan ku qaadata goormaad toostaa subaxii subaxii waxaan toosaa ilaa sideedii ilaa sideedii barka markaasoo aan u kaco sannadhayd yar wax u siiyo oon ugu labiso okaas axlaam yar baynu ku yaro noqonaynaa ma jirtaa carqalad iyada axlaam ahaan ka qabsatay fankaaga balse axlaam ma jeceshahay fanka wallaahi way jirtaa oo inantaydu iyadoo horta iyadoo ilmo yaraad moodaa haddana maskaxda saaran maskaxdii dadka waaweyn maasha allah alxamdulilah ma garatay horta maalin aniga iyo barwaaqo barwaaqo lanjo iyadana aada baanu salaamayaa aanu wada soconay oo guriga ugu nimaadnay anigu markaa waan ka maqnaa safar baan ku maqnaa barwaaqa istiri salaan haaboo kaalabay ku tiri moogti waxay tiri bana iga baydh anigu fanaaniinta lama sheekaysteen horta halkaasa inantaydii fanka taagantay
ما قرتي أدون عبتها فنكا مركز تتركوا رضا هوية ذا والفنانة هوية ذي عاينة وتر ذا هوية ذي فنانة ما هي الله يلا مركز عينة تيد فنكا أد بيو جسور شيدا وحا عينو كسي دون هاي وكنتي إيه كبه كبه ذي رامش كان حلقة إيه حدقة إن مجرتا وحيا بكالي أو آد مركز لغا تغو فليمانتا marka laga tago filimanta arabta iyo misalsalada iyo heesaha aad daawato ma jirtaa waxyaabo kale oo waqtigaaga kulmiso marka aad faraaqada aad hayso aan way jirtaa horta markaan jaamis haysto oo aan uga gurigeyska joogo waxaan jecelahay inaan nantayda yar kaxeeyo oo aan meelahan iyaga ku ciyaaraan aan geeyo badanaa markaas markaan jaanis haysto in guriga joogo inaan hawl aanan haynin aniga nantaydu waan israacnaa ama hudheel aanu tagno iska soo cuntayno ama aanu meesha ay ku ciyaarisay in geeyo waqtigeeda ku soo qaadato aduu badanaa muhiimadda ugu badan waxaan wada qaadanaa waxa weeyaan aniga iyo nantayda what madama aad inta badan ku mashquulsan tahay nantaada fanaanada tahay mas'uuliyad ka saaran tahay intaasoo taageeray inaad qanciso fanka وقت انت لك بس سيسا دي لو وقت جي اوردن ما تهدى لما قاتو لكن سي مروحة جرتان هي صاحب ديو سي دهبين كي آنو مسرسر كتشرين اما هدي هي سي امر جيسي ايو صوب حضو خلي بدانا هبين كي برانو حفتيا هي سها وحن شعلي مركان سي سي حانا يو ايا سي دي استموكتي اما لحن كا وركاس اسلامر كي بوان قبطا ولو la igu yaray ilaahdo wad ku yara maskaxda tahay xagaas hadana wan xiftiyaa wan qabtaa wana siyaa fanka leftirkiisa waqti laakiin waqtigu ugu badan bandeena tayda la qaata waxaan soo gaadhnay waa gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka xulka iyo xidiga waxaan idin kaga tageynaa degdeg iigu soo noqo waa inagoo degdeg isugu soo noqona iyo heesti guuleed intaynaan isgabagabaynaan ismaaca salaameyn waxaan jeclaan lahaa in xamda ayaa siinayaa waqti idinkana idinku salaanto in asxaabteeda ay ku salaanto axlaam yarna ay ku salaanto sumaya aad baad u mahadsan tahay horta adigan kaaga bilaabaya salaanta markii xigta waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo ay joogaan waxaan salaamayaa dhammaan taageerayaasheyda waxaan salaamayaa bahayo hooyaday oo aad u jecelahay inantayda axlaam walaashay hoodo walaashay nasri yuusuf walaashay shukayr oo walaashay waa walaalahay waa tan oo yar weeyaan walaashay aad baan yada noo jecelahay waxa kaloo salaamayaa axmedul ibraahim furne iyo xaaskii saasma waxa kaloo salaamayaa yuusuf subxaanyo xasan guuto oo isaguna abwaan aad iyo ugu qaaliya ah dhammaan wixii magacayga iyo muuqaygaba yaqaana dhammaan waa wada salaamayaa waxaan salaamayaa hawraar miidiya iyo shaqaalaheeda tewakaas salaanta waxaan u malaynayaa inaan dhameeyey oo aad tahay haddayno ku midahno degdeg noogu soo noqo adiga ka warran maxaa ka wanaagsan degdeg noogu soo noqo samaha soo noqo noqonuni alaylaha insha allah degdeg noogu soo noqo ayaan idinka tagayaa heesti guuleed ereyada heestaasi iska leh ereyada heestaas waxa iska leh inaan saaxiibnahay firdus farxaan yadaana ereyada leh laxankana aniga saaray الله يلهم ميسيقنا ويوسف سبحانه مرقاتي بادي قتيهين إن آي هاي حمد نقطي أبواند تنك الله حنكنا عادي لار كيسان هاي سهيدان عادي قلب بغتين انت هنا تطبعتك انت تطبعتك حيكا كوك الميدانو عنيقا إيا إذنكا وعي دروس إسماعيل عبدي سمية شق سحاق برخط حمسة لبا حمسة عبد قادر قادره إيا صدوك له سعيد مورغان madaxa barnaamijyada Cabdiraxmaan Haaji dhammaan hawraar murti iyo madadaalo oo isku duuban waxaan idin leenahay fari kama qodna faano leh todobaadka dambeynaysa fadhna iyo barnaamijka xulqa iyo xidiga oo idin leh bye bye assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaat iyo waliba I love you
Tarinkiyo, damqashada ku beertay, dawa aad u tahayoo,
Kuledo, tek tek kusona.